cunnooyin badan ayaad ku karin kartaa daaradda gurigaaga: hot dogs, kabaab, hamburger, balse ma og tahay sidaas oo kale inaad qooshka dhirta nafaqeeya ku karin karto daaradda gurigaaga? Adigoo waxyaalo sahlan isku dardaraya sida hambada iyo hadhaaga gurigaaga ayaa waxaad ka soo saari kartaa nafaqo qani ku ah maadada carrada nafaqeysa oo aad u isticmaali karto dhirta ka baxda daaradda iyo beerta. Labada shay ee aad u baahan tahay inaad isku darto ayaa ah khudaarta cagaaran iyo huruudda. Khudaarta cagaarka ah sida caleemaha qoyan, miraha caydhinka ah, iyo cawska la soo guray oo lagu daro waxyaalaha huruudka ah sida alwaaxa budada ah, laamaha yaryar ee geedaha, iyo caleenta engegtay. Qashinkaaga waxaad ku yarayn kartaa adigoo sameeya dib u isticmaalid dabiici ah. Xaaladda ayaa loo yaqaanaa dib u habaynta carrada ama soil amendment, oo ah shayga oo la gaarsiiyo heer xasilooni ah oo intaa ka badan la sii burburin karin. Waxyaalahan waxaad ku qasataa weel aad adigu dooratay, biyo ku dar oo isku walaaq. Wax yar kadibna waxaa kuu soo baxaya qoosh aad ku nafaqeyso carrada daaradda gurigaaga. Sida marka aad reerkaaga hilib u solayso oo kale. Halkan riix si aad u ogaato sida qooshka dhirta nafaqeeya gurigaaga loogu sameeyo.